gudaha qolka kaydka lacagta ee dawladda hoose ee degmada Borama ee ay taalay qasnada maanta dib loo furayay waxa ku kulmay saraakiilka socotay hanti dhowrka maamulka gobolka kan degmada iyo madaxda ciidamada nabadgelyada banaanka dawladda hoose waxa buux dhaafiyay dadad u tira badan oo u dhagtaagaya waxa ka soo bixi doona qasnadan albaabaduna waxa ay ahaayeen kuwa ay u xiran tahay balse kamaradda hoon cable tv waxa u suurta gashay in ay muuqaalo ka soo qaado xaalka gudaha goobtaasi sida uu yahay sidoo kale kamaradda telefishinku waxa ay si dhiiranaan ah isku hortaagtay saraakiisha ka soo baxay goobtaasi waxana ay weydiisay xilibaan nooga waran gudaha ka soo baxday imiga hawsha ka socota maxay tahay runtii inkastoo joogaan madaxda odhidku ay maamulkii guud joogo oyo kama ka jawaabsi hanti dhowrka lafa ahaantiisu waa ka gaabsaday inuu arrimahani faahfaahin ka bixiyo balse bada saabka gobolka awdal axmed xadi sidci qasnadaasi ayaa waxa uu ka waramay xaaladda guud sida ay ahayd saad qowr qabtaan waxaa xidhnaa uuxin muddaa xidhneed qasnadii dowladda hoose maxay ahayday waxaa la soo diray inay yacni qasnadii furaan annaguna aan goobjoog ka ahanno aniga oo ah guddoomiye gobolka guddoomiyaha degmada taliyaha qaybta iyo ciddi kale khusiisay oo maxay ahayday laba odhit oo loo soo diray inay furaan maxaa markaa ka soo baxay qasnada in la furay taa waxay u taallaa maxay ahayday si kastaba ha ahaatee qasnadan ayaa waxa ay xidhnayd muddo 8 bilood ku dhow kadib markii hanti dhowrka guud ee qaranka oo baadhis ku sameeyay dowladda hoose ay amreen inaan dib loo furina sida ay hoon cable tv u sheegeen mas-uuliyiin xogogaal ah oo ka gaabsaday in magacooda la xuso waxay carabka ku dhufteen in maanta qasnadaasi gudaheeda loogu tagay lacag qadarkeedu dhan yahay 3 milyan oo shilinka somalilan ah iyo 150 birta etoobiya